shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa maanta hotel Mansoore magaalada Hargeysa waxay ku qabatay xaflad ay ku daahfurayaan adeeg cusub oo lagu magacaabo Cool Service. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, hay'adaha maxalliga ah, agaasimaha hay'adda ICE iyo shaqaalaha shirkadda Telesom. Intii munaasabaddu socotay waxaa halkaasii hadallo kala duwan ka jeediyey xubnihii ka soo qayb galay xafladdani. Ugu horreyna waxaa halkaasii ka hadlay xafladdani lagu daahfuray adeegani Cabdiwahaab Maxamed iyo Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, waxayna faahfaahin ka bixiyeen adeegani cusub iyo waxa uu qaban doono. Inaynu halkan ku daahfurno mar labaad markii ugu horreysay waddanka inaan ku daahfurno Telesom Cloud Services oo alaabgarayn doonta dadka entrepreneurska iyo ganacsatada idinkoo kale ah inay u fududeyso in qofku businesskiisa uu establish gareeyo isagoon waqti fara badan u baahnayn. Marka uma baahnid infrastructure aad soo iibsato, kamaligaaga aad tegaysaa wasaaradda ganacsiga, aad tegaysaa waad soo register garaynaysaa, qalabkii IT iyo solutionkii aad u baahnayd oo dhan iyo seefarid aad u baahnayd waa kuu diyaar. Marka waxaad bixinaysaa un lacag yar oo kooban oo bishii lagaa bixinayo si zebska kale iibsanaysa oo kale. Cloud computing markaa wuxuu la mid yahay saas oo kale, waa xogtaadii oo meel kugu kaydsan oon qarash badan iyo waqti badan iyo hawl badan midna ayna kaa gelin. Waa xogtaadii oo meel ammaana kuu taalla oo ku ammaan gashay. Waa xogtaadii oo koska ugu yar aad ku gelayso. Waxyaalahaasoo dhan ayay leedahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Soomaaliland, waxayna soo dhaweeyeen adeegani cusub iyagoo ay shirkadda uga mahadceliyeen adeegani ay soo kordhisay. Farsamadan casriga ah ee jirtay waxay kor u qaadaa had iyo goor. Maalin walba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya teknolojiyad, waxaa ku socotaa speed xoog leh sida isha gibsigeega weeyeen. Marka aad baan ugu faraxsannahay inay maantana shirkadda Telesom ay barnaamijkan daafurto wasaarad ahaan, dowlad ahaan, wasaaradda boosaha waanu soo dhaweynaynaa. Loo tari lahayd waxaa wax istaaga maaha network waagabukeeda tukunbay labada network baranaya maa wax dalka saameeyaba kule networkii bay baranaya maanta badan dalaalka sasalka tobasoo kule waa ku noqdaya waxbaal waruuxaas baas baas tolaysaa ya waayo adduunkii baa la isbedelaya oo maalin kastaba wax marinaya weji cusub iyo wax cusub adeeg cusub kolba waxa la isba taagay nolosha la isba taagtadii maanta kalaan baynu agila talo waxaynu maalinta tobanaadka toddobaasana meesha ku taa. Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay injineer Cali Bashiir, waxaana uu ku fogaaday oo markaasi ka hadlay adeegani cusub iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliland. Loogu talagalay markaa in mujtamaceeni ay kaga faa'iidaystaan teknolojiyada casriga ah ee ay maanta shirkadda soo kordhisay. Hadaf ugu weyn laga leeyahay waxa weeyaan intaad investment geli lahayd oo aad qalab soo iibsan lahayd in wixii oo dhan ay qolo kale gacanta kugu hayaan, qiimo jaban aad bixiso, isla markaana aadan u baahneen in aad investment badan gasho. Mas-uuliyiintii shirkadda Telesom ee ugu horreyn munaasabaddani furay ayaa waxay ballan qaadeen in 10 iskuul oo ka mid ah iskuulada dowladda ay soo gaarsiin doonaan istaandarka iskuulada caalamiga. Nashaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.